بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند ما بخيرت هودا نقل حديداي ملك استيد عالم ككت شوكتان أمو قيب ويدي كسو قارة يبتش معاون أكسن كنا صور دو هذا وركي في نمو يدي كيمانيا حارون تو تلفزيون ككل يا هاي مقالة ده هرجيسة وحنا يدي ورم بدون تهدي رب الرعالي كنقضو أنا هو نشاط فرحان عليا وضبط بدو ورك عالم كات كدا وان دون تانا وحاكم ده wafdi ballaaran oo xildhibaana oo ka socda jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa. Ururka bisha cas ayaa madaarka magaalada Berbere ka soo dejiyay agab caafimaad oo loogu talagalay gobolada Bariga Soomaaliland. Wasiirka khayraadka iyo biyaha Soomaaliland ayaa magaalada Ceyri Gaabo dhagax dhigay mashruuc biyo ballaarina. iyadoo wali lagu guda jiro xuska maalinta qaran ee munaasabadda 18ka May ayaa gobolada Soomaaliland waxaan idin ka haynaa warar kala duwan. TV-ga Star ayaa warbixin idin ka diyaariyay xaaladda sixir bararka oo marba marka ka dambaysa si aad kaanaysa iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada. Wadaawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.